dadweynaha ku dhaqan degmada 26ka Juun gaar ahaan xaafadda 150 ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoog leh ka muujiyay biyo xad dhaaf ah oo fariistay meelo ka mid ah xaafadaasi kadib markii sida ay sheegeen culimada timoweyntu xireen biyo mareenkii ay ka bixi jireen biyaha ka dhasha roobku dadweynahan oo maanta warbaahintu ku booqatay halkaasi ayaa dowladda hoose magaalada Hargeysa ku eedeeyay inay ku fashilantay wax ka qabashada biyahaasi waxayna baaq u direen xukuumadda dhexe gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha dadweynahan ayaa sidoo kale warwar ka muujiyay in caafimaad darro ka dhalatay biyahaasi isla markaana aaminsan in ilaa dhismayaal gaadhay 100 guri ay saameyn ku yeeshaan oo ay burburin karaan magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Jaabac waxaan galaa xaafadan xaafadeedu waa tan halkan oo dadka biyo soo fadhiyaan ee dowladda hoose iyo timoyinta kadib halkaa waa lagu heshiin waayay in biyaha laga sii daayo iminkana sii wada kasaa xaafadda caruur yar baa ku jirta shan cishaan waxba loo karin marka hadii waxba laga qaban waayo anagu waxaanu samaynayno waa arwad garanaysan wixii wax ku dhacana dowladda ka mas-uula magacaygu waa Akram xaafadaan noon gala bigooy waxaana dhigtaa dugsiga Nuuruddin iminka waa taa xaafadda aydi adana waa taxnin biyino way dhex galaan marka dowladda oo soo inaan soo caawiyaan halkan waa halkan biyo mari jireen waa dadka saasaa loo xiray halka ilaa halkaasaa markii hore laga soo saaray mari jireen kadib tuumbooyin baa mari jiray tuumbooyinka waxaa loo bedelay intaa hore bridgeka bridgekiina waa taaga laga soo awday waxaasi waa sibidh waxaa in dowladdu kala heshiiso xeerta xeertiina weli lagama heshiin waxaan hadda go'aan ku gaadhay in iguna saa xunaato dadkaasina halka ku godoomaan aan shanta cisho waxba loo karin waxbaana aan u cunin taasna dowladda hoose ka mas-uula magacaygu waa Axmed Cali Axmed waxaanu nahay dhalinyartii xaafadda iminka caruurta xaafadda iskuulada tagay iskuulka ku beegnaa ma soo mari karaan bugaagti way ka qoyeen dareysku way ka qoyeen waxaana waxa ku shaqala waa dowladda hoose haddii waxba ka qaban maadaama na dhalinyartii xaafadda waxaan samaynaynaa garan aniga magacaygu yahay Xasan Axmed Guureed ahna dadweynaha xaafadda kala gurigayguna kaa yahay soo jeeda la wadaarkay oo biyo fadhiyaan iyadoo muddo badan aanu dowladda hoose ka sugeynay inay naga qabato daadka halkaa jiifa oo cid allaalay cid wax ka qabanaysaana jirin annagoo dowladda hoose ku dhaleecaynayna inay hawsheedii gabtay oo ay naga qaban weyday waxaa xanuunadu ka dhalanayaan ee ardaydii meel ay maraan laayihiin oo dowladdu ilaa imikaanu sugayno iyadoo ay u xidhan yihiin qolada culamada timoweynta oonu muddo badan sugaynay oo maalin walbana leeyahay berri tooraan u furaynaa ilaa imikanaa weli waxba laga qaban waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh nooga furaan haddii kale annagaa wixii taagtayada ka qabanayna biyahaas weyn nagu xidhayin caafimaad ahaan way caafimaad ahaan kaneeca ka dhalata dadku meel ay u maraan ma jirto amba dadka dowladda hoos soo samaysa doonyo loo maro guryaha loo galiyo laashaanoo soo dirto amba biyo xaq bay jiro laan xeer lambar 17 xeerka dhulka ee baarlamaanka saxiyay 2004 wuxuu sheegaya biyuhu xaq wuxuu siinaya biyuhu halkay marayaan buu sheegayaa nimanka waxaad moodaa inay fooqal qaanuun sharci inay ka sarreeyaan dhowr jeer hore oo timoyintaanu la galnay iyo saldhigana waxaad moodaa inay sharci ka sarreeyaan markaa balaayadu madax dabaal qabta meele madax la qabtay leedahay amba dowladdu ha soo faragaliso arrinkan ama aanu nimankan anagu iska qabanno wixii ka soo baxa wasiirka arrimaha guud ee warracadde iyo maayirka degmada laga soo doortay ayaa mas-uuliyadooda qaadi doona haddii ay dowladda waxba ka qaban weydo wax dammaan u eeganaan ma jirto roobku marba marka dambeeya uu soo farbadanaya iminkana waa idinka arkay biyihii ardaydii meel ay u maraan inay laayihiin iyo dumarkii caruurtiba maayirka Cabdiraxmaan Soorteeko in shaqadii loo doortay ma ahayn xaflada uu ka hadlo ee laakiin Cabdiraxmaan waxaan u dooranay inuu noo sameeyo wadooyin iyo biyahaas meel ay maraan waana shaqadii iyo mas-uuliyaddii ay lahayd dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waanay gabeen cagayr intaasu noo jira majliskiisa isaguna ma soo dhaafo xasan shaarna waa la mid ilyaasna waa la mid waa ragii ka soo baxay deegaanka iyo waxaan ka codsana wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Warcade maadaama golihii deegaanku ay ku fashilmeen shaqadoodii inuu arrintan isugu soo farageliyo nabadgelyo xumana ka dhalan doonto wasiirka caafimaadka Mr. Xaglad Toosin waxaan leenahay alwiqaayatu khayru min alcilaaj waxa ka khayr badan iyadoo laga hortago ayaa ka khayr badan bakteriyada oo xanuunka laga hortagaa ka khayr badan inaad dadka cisbitaalka wada dhigto marka wasiir xagala toosin waxaan leenahay wasiir bal soo booqdo oo kaalaya xisbiga kulmiyana waxaan leenahay bal soo booqdo oo meeshan kaalay oo wax nagala qabto bishii saddexaad 2020-keedii iyaan dowladda hoose arji u geynay arjigii way naga aqbaleen wayna soo raaceen haddayna soo raaceen way isu yimaadeen qoladan biyaha nagu xidhay waxay yidhaahdeen markii hore waanu ka furaynaa haddana mar labaad baa lagu soo noqday mar labaadkii way nagu diideen haddana waa socotay muddo dheer waxa arrintii socotaba arbacadii iyo maayarkii
iyo xoghayihii iyo gudoomiyihii 26ka June qoladii dhamaan wada yimaadeen ragii aad u badan oo mashaaldi haday yimaadeenna waxay dhahdeen way anaga waxbayna waydiyeen biyaha simiyay ka baxaan meeq wax uskagii mayabaanu niri hadii ay yiraahdeen way naga tageen way u tageen waxay isiraahdeen anagu maanu maqleynin ilaa khamiistii iyo ilaa imkara aynu joognana biyihii sidii bay noogu socdaan halkiina way ka xidhan yihiin waxa la noogu maqan yahayna ma jiro dee iyagaana isagu waxay isiraahdeen dee sidaasaanu anagu idiin sheegnay ta meesha waxa ka dhacay qof walba wuu arkayaa dad nin kasto indhalihiba wuu arkayaa dowladduna way ogtahay shicibku wuu arkayaa ummaddu way arkaysaa waxani waa caruurtii aqalladoodi waa kuwaasa way geli kari la'yihiin dhuxulihii dadku soo qaatee waa kuwaa bannaanka yaalla wallaahi awood lagula galaa la waayey xalay may cashayn shalay may qadayn aqalka ayar imika saddex maal shan maalmood cunto dab laguma shidanin caruurtiina xalay waa laga soo guray marka waxa weeyaan dee dadku way arkayaan dhibaatada meesha ka taagan biyahani meel inay nagu soo socdaan mooye meel ay u socdaan ma jirto meel keliyaa jiri jirtay meeshina waa meeshaa xidhan markii hore waxay dhex mari jireen halkaad in dayrkaa timaweynta dabeedna timaweyntii way soo banaday sibir bay soo mariyeen nama soo mari karaan bay yidhaahdeen dee dowladda guryahan cashuuraha ka gurta eenu hoos naallo iyo maayiradaanu dooranay dee waxaanu leenahay dadkan miyaa ka maaranteen kontonkaa qoys miyaa laga maarmo dowladdu miyay ka maarantay mise waxa weeyaan nimankii de haddii xitaa sharciga ka weyn yihiin dowladdu meel ha noo samaysa annaga annaga dowladdu meel ha noo samayso dowladda iyadii baanu hoos naalnaa madaxweynahanu la hadlaynaa maayirkaanu la hadlaynaa way og yihiin way arkeen waxa weeyaan annagu waxaanu doonaynaa biyihii in sidiina looga samayn lahaa imika intaa roobku da'ayay maantana waa taanu waxaan ku yidhi hor deer ilaahay baa og inuu maantana ku darman doono maantana hadduu ku darmado waxaan ku yidhi kontonkan qoys mooyo konton kalaa qarqan iyaguna macalqolada nagu xidhay laftooday biyuhu u gelayaan markaa dowladda iyo dadkaba waxaanu leenahay bal hoosu eega ummadda shicibka hoosa loo eego war bal shicibka hoosa loo eego ha la ogaado ha la arko wallaahi bilaahi soo horta dheer ilaahay ma haddii biyaha waxba laga qaban waayo inaa halkaa rabshadu way ka dhalaaso weliba imuu dhiig ka daato markaas dowladdu inay ma doontaa imankaba dowladda la socda biyahan iyo ummaddan waa arkaysaan caruurtiina waa laga daadguriyey wixii udayaryaraa o dhan haddaan xukuumadduna way timid maayarkaa yimid nimcada ilaahayna ka caban maynaa meesha keentay hadday keenteenna biyahan meeshanay mari jireen meeshiina way awdantay dee halkii kale maanba maayara noqoto ama madaxa noqotay loo jidaynayo ummaddan ha loogu jidayo biyahan ha laga saaro waadii arkayo seesaskii iyo guryihiiba way dumayaan ummaddan haddii dan laga leeyo meeshan dee dadnimo taaliyo islaamnimo iyo xukuumaddu waa inu xanoo qabanayso dee wa xanoo qabato saddex beedna manu saxan ilaa annagoo qura maaha intaasoo guryaha dambay biyahan ku tabi oonu banaynay dee haddaan wax kala garan weyna way isla wada dumi haddaanna laga soo gaadhin marka maayirku iyo xukuumaddu way arkaysaa waxanoo qabato